dalka ka dhacayay intii Soomaaliland ay jirtay doorashadii ugu saameynta iyo sawirka cajiibsanayd waxa ay tii ugu dambeysay ee ka dhacda dalka. Laba doorasho isku sidkan bay ahaayeen, doorashadii baarlamaanka iyo golayaashii doorashadii golaha deegaanka oon abid hore uga dhicin. Waxyaabaha mucjisada iyo magaca gaarka ku qaadatay waxaa ka mid ahaa in mucaaridku ay aqlabiyadda heleen, muxaafidka oo madaxweynuhu u horreeyaana si sharaf iyo milgale uu hanniyey. Midhaha ka soo go'ay doorashada kow waxaa ka ahnoo barka jaamac Batuuna. Dunida iyo daneeyayaasha dalkeenna waxaynu ka iibinnaa aynu ka gadnaa waa doorasho. Hantida dowladnimadeennu haysataa ee dunidu ay nagu soo eegaysaa waa doorasho. Mushkiladda hadda dalka iminka ka taagan maxay tahay? Mushkiladda hadda dalka ka taagan waxa weeyaan mushkilo siyaasi ah maaha, waa mushkilo sharci. Mushkiladda sharci doodeedu ama beyskeeda ama bilariskee ku taagan tahay waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu waqtigii loo qoondeeyey ee dastuuriga ahayd ha ku dhacdo iyo kuma dhacayso. Wax kale oo meeshan la isku hayo oo laga garnaqayaa horta ma jirto. waxaana jeclahay dadka doonaya arrimahan taagan inay wax ka yidhaahdaan, in ay fahmaan oo fahan waafiya ay ka haystaan maxallu disaaca dooda taagan. Ma sharci baa la isku hayaa mise siyaasad baa la isku hayaa? Aragti sharci baa la isku hayaa. Maxaan saa u leeyahay, doorashada ama furista ururada siyaasiga ah xeer baa jideeyey. Xeerkana laba sifaba lagu bedeli karaya. Haddadaa mooshin goolaha la keenan oo lagu bedeli karaya oo amiirman baa lagu samayn karaya, cod uu helana waa lagu laali karaya. Doorashada madaxtooyadana dastuurka dalka jideeyey, dastuurkuna wuxuu ku yimid afti dadweyne. Wuxuu wax ka bedeli karaya dastuurku maaha madaxweyne iyo goole iyo xisbi iyo xukuumad iyo xeer dejin midnaba, walaa maxkamad baan dastuurka waxba ka bedeli karay. Marka sidaa tahay, haddii labadoodu ay isku soo beegmaan oo doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii madaxtooyada iyo furista ururadu isku beegmaan, iyamaa hor fulaya sharciyan? Waxa hor fulayo waajib ay tahay in la fuliyo qodobka dastuuriga, waayo qodobka dastuurigaba ka awood badan qodobka xeerka. Cidda haddaba tahay inay doorashada qabataa waayo golo baarlamaan doorashada ma qabto, golo guurtina ma qabto, culimana ma qabto, xisbiyana ma qabtaan. Doorashada qabashadeedu waa mas-uuliyad miiska madaxweynaha taalla, sinaba aan uga meereysan karin. Waa mas-uuliyad dastuuriya siduu qodobka 38-aad sheegayo. Haddii ay fuli weydo ciqaab baa ka ratimaysa. Wax dad loogu garqaado iyo wax irga laga galo iyo wax la suba salaaxa meeshan ma taalo. War dalkan inay doorasha ka dhacdo duniduna way og tahay, dastuurkana waa ku taallaa, dadka Soomaalilandna waa inay fahmaan cidda mas-uuliyadda iskale ka meeraysanaysa inay madaxweynaha tahay. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay, uu sharaf ku leeyahay, uu oday ummadeed ku yahay, uu madaxweyne qaran ku yahay, uu astaan ummadeed ku yahay, oo calanka dalkan uu u huwan yahay waa ilaalinta sharciga. Hadduu madaxweynuhu sharciga ka tallaabsado, qof shicibaba noqonaya. Hintaasi waana fahan guud ay ka haystaan cid kastoo doonaysa qadiyadan aan siyaasiga ahayn ee sharciga ah inuu wax ka tiraahdo. War Soomaaliland waxaa lagu yaqiinay inay runta isku sheegto. War Soomaaliland waxaa lagu yaqiinay inay samaha ka taliso. War Soomaaliland waxaa lagu yaqiinay maalintay qaraal dhahay cid qarannimada ku guntata in la helo, waxayna taasi ku iman jirtay in runta la isku sheego. Haddaan runta la isku sheegaynin, Soomaaliland tiraa haddaan run la isku sheegin roobado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ansur akhaaka daaliman aw madluum. War madaxweyne, annagaa ku qabanayno maanta runta kuu sheegayna, annagaana kaa gabanayno.
mas-uuliyadda doorashadu adiga ku saaranta adigana tahay inaad qabato. khilaaf kaloo siyaasi oo dalkan yaalla ma jirto, waa khilaaf sharci oo uu abuuraya madaxweynuhu. taas bartaasaan ka leh furista ururada siyaasadda. anigu waxaan ahaa xogeyihii guddidii furista ururada siyaasadda Soomaaliland ee wadan iyo wicdiyo kulmiyaba ku soo baxeen, uu axmed siilaay wuxuu saaray. waxaana guddoomiye noo ahaa salabaan yuusuf cali koore, wasiirka warfaafinta hadda. axmed siilaay ee nin weyn oo consaska iyo isu soo dhowaanshaha iyo wax wada lahaanshaha iyo tala wadaagta, wax participation la yidhaahdo, participation theory buu isagu haysta. wixii laga wada muuqdo, laga wada qayb galo, oo wax la wanaajiyo, oo wax la wada qabto, waan astaan madaxweynenimo. uu noo yareeyo wuxuu yidhi afti umadeed qaada, iyadoo ay ahayd inuu furaba lixda gobol baanu marnay. waxaa la kulannay culimada qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, saxaafadda, aqoonyahanka, haweenka, cid aanu Soomaaliland lixda gobol aanu la kulmin ma jirto. 2011-kii 7 Juun baanu madaxweynaha ku soo celinno nidi dalka iyo dadkuba waxay doonayaan in ururada la furo, in dadku ay xuquuq siyaasiya helaan. waa wax dastuurku uu damaanad qaaday, waa wax xeerkan uu ku qoray, waa goortay iyo goobtay. laakiin dee labada doorasho keebaa soo horreeya, bil bay kala dambeeyaan. sharciguna wuxuu dhigayaa sida uu soo kala horreeya in loo kala fuliyo. ma dafirayo oo ma diidani, cirana ma diidi karayo, faysalna ma diidi karayo, muusena ma diidi karayo. maalintay timaado in xuquuqda muwaadiniinta la ilaaliyo oo xaqooda siyaasiga ay helaanay waa waajibna saaran annagana ka doodayna. laakiin maanta ma aha maalintii ururada, waa maalintii qabashada doorashada madaxtooyada ay dalka ka qabsoomisa. intaa waxaan doonayaa markaynu isla fahanno inaan ku laro oo aan ku labeeyo qadiyadaa banaanbaxyada. banaanbaxyada sida qodobka 27-aad ee dastuurku uu sheegayo, firqadiisa labaad waa xorriyad aasaasiya iyo xuquuqo ay muwaadiniintu leeyihiin, cid hor joogsan karaysaana ma jirto. fahanka banaanbaxu waa laba, midna waxa weeyaan raalli baa la yidhaha waa isu soo bax, midnoo demonstration oo waa banaanbax ballaaran, kan iminka waa isu soo bax nabadgelye ah, suu dastuurku sheegayo, waana la dalbaday. dadka isku soo baxaya mid baa la gudboon inay xasiloonidooda iyo xuquuqdooda ilaaliyaan, xukuumaddana mid baa faran oo waxa faran inaanay xabad dadka u isticmaalin ee si xikmad leh ay dadka u kala jaayso. maxamed kaahin axmed, oday weyn oo muxtarima oo samatalisa oo deganaanshiyo dulqaad ka muuqdo, ayaan anigu ku aqaana. mana filaya maxamed haddii laysku soo baxo oo dadku xuquuqdooda siyaasiga ay cabbiraan inuu xabad xukuumaddu ay u adeegsato oo fasaxi doono. dadku way soo baxayaan, xuquuqdooday sheegayaan, dalkan inay doorasha ka dhacdo dalka iyo dadka dan u tahay. dunida waxaynu kaga iibsamaynaa weeyaan. cid hor istaagi karaysaana ma jirto. haddii beri tole nimanka kale musharaxiinta ama ciro ama faysal ama muuse laftirkiisu intay tartamaan ay soo noqdaan, annagaa mar labaad ilaalinayna doorashada qiimaheeda, because of doorashadu waa waxaynu ku laabnay saami qaybsigii qabeliga ahaa, waa waxaynu ku laabnay chaabtarkii 39-kii, waa waxaynu dastuurka ku samaysanay, waxaynu dal ku noqonay, waa midhihii dastuurkeennu uu dhalay, waa waxaynu ku kala nabadgalnay. waaraynu kala nabadgalno oo nabadgelyadeennu ha wanaagsanaato, ee sanduuqa bartaa dhiga oo kii soo baxaaba ha helo wax ku jaban anigu garan maayo. 2017-kii markii doorashada madaxtooyadu dhacday, dadkii cira ambassador kula hadlay ee ku niri danta dalka iyo u tanaasub ayaanu kow ka ahay. waa kii aqbalay 4-5 sano kadib. maanta markay bartii timid in xuquuqdiisa la ilaaliyo oo ta muwaadiniinta kale la ilaaliyo. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
لعك است او آدرتو و حوقف کرد لعك تو درتی سیکم جوده دو که هلیا آدیگ ایده به موبایل کیسه گانتا و حلقوشو بکرای کن کیسه بانگی گد دهابشیل اما با حوقه قادن کرده ما بر لامه دهابشیل دنیت تعلد داده دهابشیل حول فضای دیه های جمالی داده.